سلام كدي بوجا ولا جسوا شيكي عاون بدن وحربا مهمة جود وحبارسية أنا وحيد من كلا وذاو سأقتين عوام كيسو وحوي مركز صومالي هان لو ترجمة لباتوي كأرض لو كلمان مركز أجريان تام علىها waxaan ku faraxsanahay boqolkiiba 90 iyo 5 inaatiin dadka caawa fadhiya goobta quruxda badan dad dugsi sare sanadkan ka baxay oo ay anfacayso waxaan caawa halkaan yaalo wuxuu yahay runtii sababaha u qoray waxa kamid ah cilmi baaristan ama u sameeyay markaan arkay arday badan oo Soomaaliyeed arday badan oo reer Puntland ah oo la dhibaatoonaysa habkii ay u gali lahaayeen jaamacadaha sheekadii ugu horeysay ee uu sababtay buuga kan ama cilmi baaristan inaan bilaabo waxay ahayd anoo magaalada Muqdisho jooga baa waxa dhacday sheeko uu bixiyay family doctor ama family caafimaadka oo ku saabsanay dad reer dhan oo waalidkiis ay raadinayaan ilmo ay wax yihiin iyo ilmo kale inuu arko iyagoo baranaya maadada caafimaadka runtii family baan ahayn waxa la igu yiri waxa barataa maadada caafimaadka haddii kale wax kale oo la barto wadankan mutafaq kama markaas waxaan ogaaday inay jiraan arday badan oo la dhibaatoonaysa inay doortaaneen ama course selection sameeyaan sadarteed ba waxaan isir waxa iftiimisaa problemada haysta ardada reer Puntland gaar ahaan ardada galaya jaamacadaha runtii cilmi baarista tan wuxuu u qorayaa buugga saartaan wuxuu ka gooban yahay 29 page wuxuuna u dhisay garaysan yahay sida textska ama buugaagta researchka loo baaro uu qoran yahay wuxuuna ka kooban yahay 5 chapter oo midkiiba aad u kooban yahay halka waxa ka yeelay waxa kamid ah su'aalihii aan baaray interviewga aan dadka weydiiyay iyo dadkii ka qayb galay interviewga aan questionnaire loo qaybiyay dadkaas oo ah 150 qof 150 qof waxa loo qaybiyay questionnaire waxa la yiraahdo abarando tanaa research marka ku tagaan oo loo yaqaan qofka in su'aalaha loo qoro loo hordhigo oo taxis garayo wixii soo baxay problemka marka raadinay dadka aan wareysanayna waxa ay boqolkiiba 60 dad high secondary level ku jira high secondary level dadka leeyahay oo garanaysan boqolkiiba 40 waxa ay dadka gender bay ahaayeen halka boqolkiiba 60 ay ka ahaayeen waxa boqolkiiba 40 waxa ay ahaayeen dumar qof boqolkiiba 60 waxa ay ahaayeen rag dadka qayb galay cilmi baarista markaan baaray problemada haysta ardada waxa kamid ah kow inuu ardaygu ku wareerayo markuu dooranayo course selection ma dooranayo ama ardaygu uu jaamacad galayo family ha ku qasbo peer pressure waxa la yiraahdaa saaxiibada kugu heerarsan ha kugu sabab inta cilmi baaristan ku jiray gabar baa waxa iga soo wacday Suudaan waxay tiri maanta waxa uu murugoonaya aad waxa rabaa inaad tala isiisid maadaama aad ku hawlan tahay waxyaalaha cilmi baaris la xiriira waxaan galabay tiri maadada midwiferyga markaan lacagta soo bixiyay waxa soo wacay familkeeni waxay dhaheen lacagta ku soo diray maxaa ku gashay waxay dhaheen waxaan ku galay midwifery qoyskeena loo deganaa baadiya marka midwifery waa garanaysaa waa maadada la yiraahdo ay umulisada waxa la yiri dal dhan baa ku dirsanay fiisaan ku bixinay lacag baa ku soo baranay baadiyaha aan joogno umulisada joogta miya soo baranaysaa dad meelis maxaa weeye qofku waxa haysta maxay awood u isagii wixii ku dooran karo waxaan ku yiri in aad ugu midwifery baratiso aragtaa waxa jira boqolkiiba boqol ba waxaan ku kalsoonahay inaan maadada barto oo waliba dadka ugu shaqeeyo waxaan ku yiri hadda maxaa ku qasoon waxa lacagtu waa bixi jaamacadna waxay ka warwari dadku waxay ku yiraahdaan baa ku yiri hore u soco jaamacadaada gal maadada barno hadda tan waxa u dhamaaday sanadkii koowaad isla sheekada mid ah waxa intaan researchka wada la kulmay arday kamid ah ardada jaamacadaha ku jiray ka soo qalin jabiyay wuxuu igu yiri marka jaamacada ka soo qalin jabiyay baa waxa uu imi aabahay oo tuulo jooga wuxuu igu yiri salaamu calaykum abu calaykum wasalaam jaamacadu waa soo dhameysay ma sha Allah wiilkii farxad fiican baa joogtaa maxaa aaba guriyaha ma dhistaqaanaa buu yiri saanimada guriyaha ma dhistaqaanaa suuye dadka madaweenka taqaanaa saanimada dadka badalaya wuxuu yiri habaar baan kugu daraya maanta waan ku habaaraya lacagtaydii biilka iyo lacagtii jaamacadda inta balka ay xisaabin maanta nima guri dhisin caafimaadna dadkana daweyn karin muxuu bartay muxuu sataraya markaas aan quraab ma cilmigu labada kaliya maaha cilmiye badan baa jira odayga inaan xaliyo oo waxaan bartay ka dhaadhiciyo baa waxay qaadatay muddo waxa kamid ah sidoo kale waxa ardada problemka inta jiranay waxa la yiraahdaa financial crisis ay jiraan maxaa yeelay waxa wajahaysa caqabad dhaqaale marka jaamacad laga iskuulka secondary ina ku dhigaysay wax dhaqaale aad u jaban marka jaamacad gashay jaamacadaha maanta ma jiro jaamacad dawladeed oo qofkii uu ku dhiganayo lacag la'aan
sidaa darteed faamilkii waxaa laga yaabaa inay awoodi waayaan jaamacadan lacagta lagu bixinayo